kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Muqdisho waxaa maalinkii labaad uu kulan ku dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan natiijada laga filan karo shirka uga socda madaxda qaranka magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka Soomaaliland ayaa jawaab ka bixiyay eedeyn uga timid hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo qabsatay xilli uu kulliyad ka khudbadeynayay madaxweynaha waddanka Faransiiska. Haddaba warbixintaasi iyo warbixinno kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan qadar xayisiisa kadib warkeenna. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeb oo garaaca xidig 810 afar gees, kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaaca xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta, kadibna afar gees. Adeega Jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaaca xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta, kadibna afar gees. Xirmooyinka adeega qanciye halka $ waxaad ku heli doontaa $1.5GB, $5 waxaad ku heli doontaa $7GB, halka $10 aad ku heli doontaa $24GB. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxay kaga hadleen ajendayaal uu ka mid yahay heshiisyadii dhowaan ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga. Wariyaheena Ismaaciil Briise ayaa wararkii ugu dambeeyay kulanka baarlamaanka inoo soo diray. Waxaa maanta xarunta kumeelgaarka ee Villa Hargeysa ku qabsoomay kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Muude iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalla Cawad. Kulanka 26-aad kala fadhiga 7-aad ee golaha shacabka ayaa waxaa soo xaadiray 141 xildhibaan, waxaana ajendaha kulanka uu ahaa akhrinta koowaad hindis sharciyaadka dhowrista maalgashiga iyo maalgashadaha iyo akhrinta koowaad heshiiska arrimaha u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. ayaa waxaa ugu horeyn golaha ka hor akhriyay hindis sharciyadaasi wasiirada kala ah wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodah Barre iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Cismaan. Muxuu ahaa tababarka macalimiinta iyo muxuu ahaa cilmi baarayaasha layska kaashado in muxuu ahaa laysweydaarsado macalimiin xagga ka timaaday macalimiin inta ka tagto in labada luqadood kor loo qaado oo muxuu ahaa af-soomaaligana laga barto dalka Turkiga intana laga barto muxuu ahaa luqada Turkiga. Waxa kale oo heshiiskan oo dul marayaa in muxuu ahaa manaahijta daabacaadooda iyo taakulaynta manaahijta labada dhinac iyo in la iska kaashado in manhajka muxuu ahaa labada dal waxbarashada la iska kaashado. Mudane guddoomiye, mudayaasha sharafta leh, hindis sharciyaadkan idin horyaal oo ka kooban 6 cutub iyo 20 qodob waxa uu si qoto dheer uga hadlayaa yoolka iyo baaxadda sharciga in lagu dhaqo maalgashada iyo maalgashiga maamul ku dhisan cadaalad iyo sinaan, habraaca samaynta maalgashiga iyo dhowrista, oo kale xaashala'aanta maalgashatada, damaanadaha sharci ee maalgashiga, dirista iyo dib u noqoshada raasumaalka iyo faa'iidada ganacsiga. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyagoona ka dooday labada hindis sharciyeed. Waxaa jiray xataa sector baa jiray sectorka macdanta iyo biyaha iyo oil exploration-ku wuxuu lahaa sharci gaar oo wasaaradda macdanta ahay oo maalgashiga ah, sectorka beeruhu sharci gaar u lahaa, sectorka kalluumaysiga sharci gaar u lahaa. Wixii baan u baahanahay waxa hal la baaro waa yaaliin dokumentigii taxraaca idinka laftiina waxay idin noqonaysaa waxbarasho dadkii awal aan waqtigaas anigu aan joogin oo muxuu ahaa laga yaabo inay hadda dhalinyaro yihiin sida wasiirkeenoo kale waqtiga waxaan maleynayaa inaadan sidaydoo kale ahayn. Taysan magaaladan hala siiyey
waxyaabaha socdan waxay muujinayaan ilaa hadda wax laga qabtay ma laha. Dowladda Turkiga rabitaankeeda iyo waxa inala jeceshahay iyo annagu saan uga faa'iidaysan lahay. Su'aasha hadda ugu horreysa wasiirka aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, ugu horreyn sharciga kaaga madcelinaa inaad keentay, anigu waxaan rajaynayaa islamaantaba inaan ku ansixino, waayo wax badan oo laga badbedelo ani iyo muuqata waa akhriyey sharci muhiim dalkan u aaway. Annaga waxaan u baahannahay xaaladda hadda aan ku sugannahay, meesha ugu horreyso aan u baahannahay oo in wax laga qabto waxbarashadooda. Haddaan waxbarashada laga qabanin, qasna kama baxayno, amni xumana kama baxayno. Siyaasaddan ila meerayso oo nimanu madaxweyne iyaal waaweyn oo intays dabar u ordaayo hal sano xalin la doorasho noocee aadayna, aqoon xumaa jirta, aqoon xumaa jirta. Dalkan marka wuxuu u baahan yahay, iyo shacabkiiyo xataa aan codkooda ku muujin karin baahida ay qabaan, macnaheeda aqoonta liidata. Anigu waxaan qabaa waxbarashada meelaha dadka laga jiheeyo wey. Turkiga hadda waxbarasho keliya maahan, xataa taariikhdeennii iyo taariikhdooda in la hormariyo. Annaga taariikhdeenna waa luusan tahay. Taariikhda Soomaaliya dalkan dal guun wey. Aniga sharcigii hore oo aataarta iyo godax keenayo haloo ansixiyaan lahaa raggii waa luleynayaa ahaa. Shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxdooda uga furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maalinkii labaad, iyadoo ajendaha shirkuna uu yahay qaabka doorasho ee waddanka uu geli doono doorashada soo socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaa maalintii labaad si rasmi ah ugu socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya, shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, isla markaana looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la xiriira. Madaxda ayaa maalintii labaad si fool-ka-fool ah isku hor fadhiisa, iyadoona laga doodayay qodobo dhowr ah horey loogu soo ansixiyey shirkii magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale maanta ay madaxda mar kale ka wada hadlayaan tirada ergooyinka wax soo dooranaysa iyo in dowlad goboleed kasta ugu yaraan doorashadu ay ka dhacdaa 4 deegaan. Shirka wadatashiga oo ay u dhan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda la soo gabagabeeyey, isla markaana madaxda halkaas ku shiray ay xal ka gaaraan arrinta murugka badan uu ka taagan yahay ee doorashada, isla markaana ay si wadajir ah u soo saaraan warar murtiyeed. Cabdullaahi Faarax Nuur Yariiso, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen natiijada laga fili karo kulanka madaxda qaranka uga socda magaalada Muqdisho. Wariyaha Axmed Saadiq ayaa magaalada Baydhabo warbixintan nooga soo diray. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka maalinkii labaad ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabkan ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka codsaday madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in shirkan ay ka soo saaraan natiijo u qalanta shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna lagu gaari karo doorasho lagu mideysan yahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Bulshooyinka maamulka Koonfur Galbeed waliba eed iyo eed handhooyane siyaasiyiinta Muqdisho kulmeen wadahadal iyo eed iyo eed handhooyane taas baadige waliba ku filanay in walwanaagsan ku bahan, waayo dammaniinka jarta in hata waliba waa burbur iyo naytoo dhibaato wadankii oo horseedan waliba dammaniinka jarta walini hariire owlaadiyo haasasi walani hariire burbur hata waliba waa insha wal ku feylay wali rajeeyane in walwanaagsan oo Soomaali dhongan paw in haku bahan ya rajeeyan. Wallaahi horta waliba waa in sheega maadaama uuna ti shirkii waliba horbaad yeelay aanuuna hata meeli shirku si ay walaaya ku samhaan uun joogni Koonfur Galbeed joogni waliba waa
ولی این برگیان نتیجه و نکسی این برگیان از کجرا کردن هیال آشل دوم از کجرا کردن دادو ولی با دینی میه ولی حتی ولی با اردن کل خوک ما دستور لکه یان ولی کل در درمانه مذاهدا آشکار فلیان ولی با کل در درمانه اینیو خیر فیریان دیپن ایگان دادیو ایدالیو اینیو دیپن ایگان بسم الله الرحمن الرحيم. شركات قصاد المقدسة هاي بعد واعيانا ما يبتعني جات سيمبر ببر اللي بعطوها كبرج حتىنا هك كورني حتىنا ما يلغايس ونسكو قصي كورسني حتىنا اللي بعطدي ما دام وراء والإلهي سويدي ما يبفضان أنت اللي بعطدان إلهي أفجر وانا ما يلغايس sabab tu tinggal ke abjad. Langkah ni bahasa itu, anti mail rise, syaksi asal Malaysia, atau langkah dengi ini mail rise, bahasa tu, ai tu mail rise, ilai kuwado mail rise, poli, abu tu yang mail rise kuwada. Syarikat dalam fadi, melainkan firmaj, iyo, mampul kubleris. Oh, anggul ini langkah langkah tu iyo, gudumia, gol kebenar. بسیم. ما این پفران انتن نیست نه جلو نتیجه نه. آیه ها ودن که ای اولاده تو ول برده هایا ایو میل رایسه. ولی سیم ول نیک نگتن. ما این بایله هستن داری. ولی ایله هستن داری. اینی ولی تو میدم. ما اینی ول تو سیدم. وقتی سیم هایل که ایتام ما این بسند ها. ایت نیست نه جلو ها. ول فایل. اینی سیکاسی ها کبان. Langkah segala dan walau itu, mail rise loko heb, langkah wenag, wujud wenag lekra, ya itu yang doa. Datang nama. Lahir serka, serau tadi embala naino. Maklum ini mail rise gap, lahir tali orto mau walau mim kau kau mai boh wenag lekra nunho. Mail rise, hatta dorosha, hatta diasi, mendiasi, anta ilili. Waktu kan wali hasilnya bilai hasilnya korang. Ini nista nasulul langwil, kang na kasih mail rise, under sana kasna, under sana. Melahwina mail hebel muka amar gada, anta suru iwal pelan arna. Kek waktu bilai kusok langkala mukung, melah mail pasien kumukuna hebel udara. Iya, kudumia parlaman ke hatta diasi entadina, sudah hatta nani cera. Mai balah ini senajul wali dalca idint dan ayah wadang kufi kerasan. Ahmed Abdul Qadir Yero, Ahmed Sadak, TV Alami Somali Cable, Baydabo. Wasiirka gaadiidka Soomaaliland ayaa jawaab ka bixiyay eedeymo dhawaan uga yimid hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani. وريينا فيصل فيفا يا وركن وحاول نقصو دريم بقالة دهر جيسا عبد الله يا بكر اسمه وزير كجديد كرمارت تجدد كسومالي لأنه قيبك مدور في ديانك كلها ذي هلكن وحرون تقود وزارة الجديد ككل ذي كده هركيسة أي واحد جواب رد علينا كبه هي دوقي كصويره هو جميع حسب جماعة عرض كوضني حرص علي حاج حسن أنا مسؤول كشركة هلا هي تام عدة ومركا وشرع كمسؤولها وحيس عسلي لها لبعتك بشي تمناد لبكون يشان يتبانك أنا مدول الله بس نضاد أيوة قعدتك هاي أنا قلنا واحد دوني نام مدول الله بس نضاد قعدتك هاي مدول دكانته إن صوت أمريكا دوني وحين لسكو كومبارجر أيوة كومباريزن بلا سمية مدول الله بس نضاد إن مسؤول كاسي واحد سافر 30 كيلومتر لير لا بيلا 30 كم مليون أنا قلنا هاي نور كوركي أمريكا دومك الذهب كلاك فري أروتنا ساعة لقى قاضي أنا وما هين ريكورد كي لكن العقد مشروع أكو بحدايا إنه هينا و 22 مليون ويان وأي هاي ولكن كمبير قرينه لبادي سنادات أنا وانو أنا هو شن قاعد كوه هيني سيدني طبعاً كيف يوروري لبا كوني سيدني طبعاً كي أيام مشروع عندي بانو وانو بلوني مشروع أكو حنو كوني ميت سوق مركزان أفريو 60 كيلومتر مرکز دوباره که کیلومتر و حدیثه وسیر کی گوهریه علی مرحمان بادسی و کاهی مدیره دوباره کیلومتر بودیسی
isaguna 40 kilometer buuris wuxuu caali ku guuleystay inuu sameeyo wax la yiraahdo dhamaan wadada surveygeegi iyo formationkeegi iyo subgradekeegi wadada oo dhan wana is waqtina waa wali bana waqti wuxuu ku beegmay isagu ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhawaada shuruuc isugu taagnaa anagu labada sanadood waxaanu dhisnay 1.1 kilometer boqol iyo hal kilometer baan dhisnay lacagta nagaga baxday mashruuca boqol iyo 1.1 kilometerka comparison maan doonaa inaan isbarbar dhigno waa 8 milyan iyo 8 boqol dada labada sanadood waana 1.1 kilometer 2020ka waxa harsanaa 15 kilometer baa harsanaa markii bilowgii 2020ka imika waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaarin qaantaydu waxa weyn waa 83 kilometer waxa kaloo noo suurta galay labada sanadood 23 Irish Bridge isagu wuxuu dhisay Irish Bridge oo dhisay waxa ahaayeen 3 anaga waxa noo suurta galay 23 Irish Bridge waxa kaloo noo suurta galay inaan soo ibinay 20 Calfer Bridges 17 container bay ahaayeen uma leen maayo qoladiina saxaafadu inaad ka warhaysaan 17 container lacagta ku baxday waxay 900 iyo 83 kun oo dollar ugu diidan qadarsada qaranka ayaa baahisay imikana ma dhaw toole waxa ku guuleystay kambanigii dhisaayay maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xirxiris tirada guud hadayn oran lahayn qalab baa ku baxay lacagtaas tahayn oran lahayn qalab baa ku baxay oo xisaabin lahayn laakiin 18 machinery buu keenay anigu 84 machinery mashruuc 40 milyan ee waran jira 40 milyan baan haystaa ee 40 jir baan hay horta halka laga qaatay waa halkan anigu laba shay baan codsanayaa haddii ma tii miidhayga maqlaayo laba shay miidhiyuna maraka ka noqdaan goobta aanu tagno dhulkiina uu joogaa dhulkii ma guurin uu joogaa shaqaalina uu joogaa qodobka waxaan codsanayaa hadduu diyaar u yahay dhammaantiina waan ku marti qaadinaa inaad tagno meesha qodobka labaad waxaan codsan lahayn in labadeeda hanti dhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay labadeedaba hanti dhowr markaa kaayaga lix jala ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jiray meesha waxaa cadayn doona weli ma hanti dhowrka aan ahayn hanti dhowrka dowladda mid madax bannaan waxaa jira imka dhowr konton hay'adood oo madax bannaan oo hanti dhowra marka hadduu diyaar u yahay anagu diyaar baan u nahay waxyaaba cajiibka ah bilaadanku markuu mas'uul yahay ummadda wuxuu sheegayaa waxa qurux badan inay noqoto laba malagna way kaa quriyaan ummadda way ku dhegaysanaysa kuna 200 aqoon yahan baad tu hor fadhidaa mashruucaasi waa 274 kilomitir 2015 bishii 10aad 16kii bisha casili 24 kilomitir baa markaa dhisnaa malaab xismuutiin ay 24kii baa 240 kilomitir u noqday 250 kilomitir baa harsanaa sidee bay markaas suurtagal u tahay 2016kan mashruucaas ku dhamaado 2015kii bishii 10aad uu saacsili 2016kan 2 bilood baa ka harsanaa macnaheedu waxa uu been qaawan weeyaan runtii qofka bilaadanka inaan xishoodo ayaa fiican dad scholars ee dad aqoon yahay rag badan imi halkan jeego waxaan ogeeyay inay shalay ka yimaadeen ama wiig horeba ka yimaadeen wadada ceer gaabo horena u mari jireen waxaa intaa maanta leh oo leh waa beenta dhammaan dadka reer Sinaag waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga ama dadka galbeed jooga inay ka warhaynin maanta waxaan qirayaa in ka badan 50 kun oo qof oo ku nool gobolka Sinaag inay leeyihiin waa beenta been baan umada u sheegtay gudoomiye ku xigeenka hay'adda barakacayaasha Somaliland ayaa furay tababar hadaba wariyaha magaalada Hargeysa ayaa inoo faahfaahinaya muhiimadda tababarkaasi uu leeyahay kulankan oo socon yimid hal maalin ay samarkana wajadadeysay sidoo kale falanqayntiisa guud ahayd mid daran soo bandhigid dalabadan buugo muddo ku siman laba sanadood diyaarintoodu ay ku qaadatay mas'uuliyiinta hay'adda caalamiga ee IOM oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland oo gacan dheeraynaya xafiisyada kala duwan ee dowliga dalka ee arrintani khusayso oo qayb ka yahay xafiiska hay'adda qaxootiga barakacayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA
ayaa ugu dambeyntii rasmi ahaan ka loogu soo bandhigay madashan oo ay goobjoog ku hayeen masuuliyiin kala matalay xafiisyada ciidanka badda, ciidanka socdaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqo gelinta, wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Soomaaliland. Waxay kulmaanayeen masuuliyiin sidoo kale madax ka kala socota labada xafiis ee iska kaashaday soo bandhigida maanta ee bogaagtan AIOM iyo sidoo kale NDRA. Labadan bogookiisa koobaad yahay mid nuxurkiisa koobsanayo qaabka ugu habboon ee loola macaamilayo looguna fudaydinayo dadka janibta ku sugan Soomaaliland ee raba inay dib ugu laabtaan dalalkooda dhaqaale ahaan aan awoodin, iyo sidoo kale bogga labaad oo nuxurkiisu yahay sidii loo soo dhaweyn lahaa looguna keeni lahaa dalkooda iyadoo loo fudaydinayo qaabka ay ku soo bixi lahaayeen dadka u dhashay Soomaaliland ee ku sugan wadamada dibadda oo si gaar ah buuggani diiradda u saarayo dalka Liibiya. Waxaana bilowga roba halkaasi ka hadlay wariye Rashid oo ah madaxa xafiiska hay-adda IOM ee Soomaaliland, isagoona u mahadceliyey ka qaybgalayaasha kulankan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale cid kasta oo kala qayb qaadatay diyaarinta bogaagtan, isagoona dul istaagay nuxurka ay koobsanayaan ee ah fudaydinta qaabka dadkaasi loogu caawin lahaa si dalkooda ugu laabtaan haddii ay ku sugan yihiin Soomaaliland iyo sidoo kale haddii ay ku sugan yihiin wadamo kale oo shisheeye oo ay rabaan inay ku soo laabtaan Soomaaliland. Thank you very much for everyone to come to this very important launching ceremony because we all know Somaliland has been the focus for migrants, for migrant returnees for the past decades, if no more. And developing such SOPs has proven to be vital. Waxaan ugu dambeyntii goobtaasi ka hadashay oo kulankaana si rasmi ah u furtay Faadumo Cabdullaahi Umar, gudoomiye ku xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland ee NDRA, iyadoo mahadcelisay mas'uuliyiinta hay-adda IOM iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha kulanka. Qabashay xafladda dahfurka ka kala socda line ministeriska iyo hay-adda IOM. Dhabantii waxaan ku salaamay saxaafadda, waxaan ku salaamay salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan halkan isugu dhimidnay dahfurka hawl soo socotay oo in badan laga shaqeynayo ay NDRA iyo IOM ka shaqeynayeen, taasoo ah in loo helo balxal iyo guideline ay raacaan dadka soo noqonaya, kuwa iyagu raba inay iskood u tagaan wadanadoodii ku noqdaan, kuwa kale dibadaha laga soo celinayo, bal hab raac ama procedure loo maro in maxaan ku dhahaa la isla meel dhigo insha allah waa gabagabadii waa iyo maxaan ku dhahaa dahfurkeedii. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda IOM oon wada shaqeyn dhow leenahay, wax badanna aan ka wada shaqeyno kulankuna insha allah wuu noo furan yahay. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa. Waxaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika lagu soo gabagabeeyay siyaarada mid ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu qabtay. وريهنا محمد أحمد سياد يا ورك النوغس ودري كيب تاون. أهلا وسهلا أبو شخال عبد الله يرحم الله عليك. أهلا وسهلا أبو شخال عبد الله يرحم الله عليك. أهلا وسهلا أبو شخال عبد الله يرحم الله عليك. أهلا وسهلا مانا لا كسيو صمد وصمد مان الله كسيه الدنيا آخر أبو يرحم الله عليك. سيارة دي تضبي لبعطنا دي شيخ علي عبد الله أيها سد حديم البعض اللي صور عفيك سعطة مسجد كسلاح الدين كوية لقا فضل صوبالي دي دكتير بلفل مقالة دي كابتان يدل كان يكوفر أفريكا كاتيم كا يوحا كسوا قيب قليم مشايق وهوين يقو أخرية قرآن كريم كا يقو زايد فرابدن يقو لنك كلب رارجين أسمي يدد كي يقو بتاسي كسوغنا والله waxaan joognaa ikhtitaamkii ziyaaradii sheekhayna sheekh Cali Cabdulle. Waxaan leenahay raximahullah rahmatal abrar ilaahay ha u naxariisto. Intaas kadib aayada quraanka ilaahay wuxuu u leeyahay subxaanahu wa ta'ala duulkii alle iyo rasuul rumeeyeen alleh raxmaan ahay wuxuu u yeelaa galgacal jaceel oo u yeelaa marka dadka awliida ilaahay waxyaabaha lagu aqoonsado waxaa kamid ah qofka weliga haddii ay dhimato kadib ay karaamaadkeeda ay soo daahirtaa sida badan. waxaan ognahay dadka culummada mashaa'ikhda ee khulafada ahi markay adduunyada koonkan joogeen arladan sifooyinka ay ku noolaayeen iyo sida ay ahaayeen aad baan uga warqabnaa. ayaan meesha isugu nimiday wax kale tood ma aha inaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin mashaa'ikhdayni culummadayni iyo maxaan ku dhihi lahay a'imadii islaamka hore u baxay inaan anagu maxaan ku dhihi lahay aan sababtooda aan u kulanay ayay ahayd is-umaadku
ماشان شي على عبد الله شي خاين ويناي ايانكو انكو حسيني سدحت امبري ما انت انا واختتامك الهي نفحات كيسا بركات كيسا انها النصيو يا اولاد كلو او لا شيغا مغهودا الهي النصيو مردي قربان كل اخري سبحانه لا غارسيو كل ولا كل انبياء الله الهي اذن كيسا شيخنا شيخ علي عبد الله الله كثواب شو مشايخ تيسي او كلا جرتي او بدن الله كثواب شو وليالك ماشي ان كو زيارني او كو حسن الله كثواب شو كوبي انا حذفني او ان مارد انا شيخ الله كثواب شو الهي مارد وديالك نغا خيرن او ان وديال غورغين ان ادي كار الله نوفرو الهي ايدي قران كمن البركيسا الى وخي جيرن لا عافيه وجن لا عافيه شرعي شرعي واو كخوني الله افوده شرعي اي شلك اي شقده امه الله افرو باذن الله كريم banka kale waxaa siyaarada dhigay khaliif xasan xamud xasan waxa uu sheegay in siyaarto ay ka socoto dalka Soomaaliya iyaguna ay halkan ku dhigayaan sidoo kale waxaa geystay macalin shoble waxaana hadaladoodi kamid ahaa alxamdulillaah shukr rabbil aalameen horta waa markii noogu horeysay oo siyaarooyin wala dhigdhiga laakiin siyaaro noocaan oo kala markii ugu horeysay oo dhigna waaye alxamdulillaah siyaarada aan dhigayno waa siyaarada Sheekh Cali Abdulle siyaaradii 27aad waaye wadankay ka socotaa Sheekh Cali Abdulle raxma Allah siya alxamdulillaah jamaacadiisi aan nahay khaliifkiisi aan nahay alxamdulillaah inaan dhigno waxaan nagu kalifay de Sheekhu Sheekayne u ahay waxaan joognaa ziyaaradii Sheekayne Sheekh Cali Abdulle Umar oo ka socoto masjidka Salaaxuddin garan siyaarada waxay soo bilaabatay galab jimcaad waxayna socotaa 3 maalmood maanta waxa la soo akhriyay quraanka 104 iyo tawassulki iyo khayraatki salaawaadki kulli marka maanta iqtitaamkeen joognaa waa la soo qatimay marka waxaan leenahay shaqeyna Allah ka thawaab Sheekh Cali Abdulle iyo mashayikhdiisa oo Sheekh Cali iyo Sheekh Muhiuddin shoo u yahay kulli mashayikhdaas Allah ka thawaabiyo leenahay qeyrkooda Allah nasiiyo barakada iyo nurka nafaxadkooda marka maanta waa iqtitaamki kuwii mutaqaana ku maqam gaar Allah nagu daro ugu dambeyntii waxaa goobta duco iyo mahadcelin ka jeediyay Khaliif Xasan Xamud Xasan intii quraanka akhrisay intii dhikriga akhrisay intii soo socdaashay intii anfaca keeshay intii xoogkeentay ajri xasanad Allah siiyo maana ana soo nimidna waa siyaaradii Sheekh Cali Abdulle Sheekh Cali Abdulle Allah ka thawowsho Sheekh Muhiuddin Cali Allah ka thawowsho Sheekh Uyaay Allah ka thawowsho Sheekh Qays Allah ka thawowsho Sheekh Abdul Qadir Allah ka thawowsho Sheekh Abdul Umar Allah ka thawowsho intii awliyada Ilaahay Allah ka thawowsho intii soo gurmatana Ilaahay ha u gurmado maalinta yowmal qiyaamo ku isku farxa Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa anunkana alxamdulillaah ajri xasanad Allah nasiiyo waxa maanta meeshan ka dhaca 3 maalmo la soo dhaafay waxa hadda aan meeshan ku soo koobi kara ma ahan ilaahay idankiisa wa ma santihiin 104 ta allah idinku dhaxamaansado ilaahay idankiisa aan waxaan si gaar ah asigana alxamdulillaah ugu mahadceliyaa ilaahay ka soo koob macalin shoble aan anigu waxa wa soo jeedshay waxa hadda soo jeedisa hadii sirgilin soo jeedintaad waxa ka soo bixi maayo macalin shoble khayr allah siiyo asiga hirgeliyay asiga hoggaaminayay asiga anfacada bixiyay khayr allah si aan la soo koobi karin maxamed axmed siyaad somali cable tv cape town koonfur afrika maamulka isbitaalka xawa abdi ee ku yaala magaalada muqdisho ayaa sheegay inay soo kordhiyeen qayb cusub oo isbitaalka ka mid noqon doonta taasoo markaasi ka shaqeyn doonta dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka sidii wax looga qaban lahaa haddaba wariyeena Cabdi Fatax Macalli Nuur Qays ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray isbitaalka Xawa Cabdi oo ka mid ah isbitaalada facweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya ayaa soo kordhiyay adeegyo cusub oo caafimaad oo bulshadeena Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabeen Dr. Isa Amina Aden Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xawa Cabdi oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay sare u qaadeen daaweynta dhalmo-la'aanta ragga iyo dumarka oo ay sheegtay in dalka Soomaaliya ay ku soo badanayso Soomaaliya ku batay ilmalaanta ilma ururka in yeelanina naqsi haweenka iyo ragaba labadan waa lagu daaweeyaa raga iyo dumarka aan saddex qayb oo kala bixinaa anaga ilmalaanta
oon u sameeynaa mid IUI la dhahaa, mid IVF, midna treatment ya loo sameeyaa qofku waa la daaweynaa. Inkastoo saddexdaba la daaweynaa laakiin stage kale leeyihiin, qofkan caadi u dhali karaa daaweyna la siinaa kaalmeynaa ragga iyo dumarkaba. IUI spermada ragga ah yar oo gaabiyo oo socodkii meesha laga rabo aanan tageynin marka waxaa loo dhaweynaa ukunta. IVF na waa tii oo aan laisku daraa la beeraayay oo waqti qaadanaysay oo la diyaarinayo qofka oo cungiyo habeysan la sameynayo. Waxaa waaye sida anaga aaminsannahay ilmaha horta Ilaah ha keeno, laakiin anaga waxaa waaye beeraley beerta marka makiinada la falo abuurka lagu rido Ilaaha wax laga suga. Tanna saasoo kaleeto waa abuurkii lagu ridaa abuurkii la suga waqtigoo Ilaahay dalagga soo sameeyo oo soo hagaajiyo. Marka isbitaalka wuxuu soo casriyeeyey dhalmo la-aanta daaweynteeda iyo waxeedii oo dhan. Dhinaca kale, Doktor Ayse Aamina ayaa sheegtay in isbitaalka markii ugu horreysay la keenay shaybaar casri ah oo lagu ogaanayo heerka awood ugu xanta ragga iyo dumarka. Waxaan kaloo bulshada ugu bishaareynaynaa inaan keeno shaybaar casri ah oo lagu ogaanayo example ragga biyaha tayadooda genetic ahaan, dumarkana ragga mar walbaba biyahooda way soo cusboonaan karaan, laakiin dumarka waxay caloosha hooyo intay ku jiraan ukuntooda ay leeyihiin ukunta u hartay intee tahay intaasoo dhan shaybaarka soo sheegi lahaayoo dhan aan keenay hooyo walbana isku ogaan karto ukumankeeda xaalkay yihiin iyo quality-gay leeyihiin oo dhan. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan shaybaarkan hadda keena oo khaasatan oo dhalmo la-aanta beerista iyo waxaas lagu sameynayo Soomaaliya ma yaalo, waa shaybaarka ugu horeeya oo la keeno. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan check up qof kasto isku sameyn karo xaaladiisa iyo heerka uu gaarsan yahayna waan soo dhaweyneynaa. Isbitaalka Xaawe Cabdi oo muddo ku dhow nus qarni u shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyin ku dambeeyay soo kordhiyey adeegyo badan oo caafimaad ay bulshadeena u baahan tahay. Qaybaha isbitaalka lagu soo kordhiyey ayaa waxaa ka mid ah qaybta daaweynta dhalmo la-aanta, qaybta neerfaha, qaybta qalliimada guud iyo weliba iyo qaybta sida gaarka loogu dhaqo islamarkaasna lagu daaweeyo kiliyaha. Cabdifataax Macal Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.